waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومركلة إيه حيسديني بيولوجيكا إيه شابتر كيني لحاد شابتر كيني لحاد وحن مرين أما بإيه بيجكا بقول صدح إيه لحدن عشر كيني هرا وحن كابلوني بقول تضبية كونتون وحن كسو جوجيني إلا بقول إيه لابي إيه لحدن عشر كيني ما أنتو حكابل عام إيه بيجكا بقول إيه صدح إيه لحدن شابتر كيني نوا شابتر كيني لحاد aha waxa loo yaqaan inheritance and genetics. Sidoo kale 10kan 10kii ka horeeyay ee ku soo qaadanay 10kan 10kii ka horeeyay waxaanu ka bilownay waxa loo yaqaan nucleotides. Nucleotides waxaanu soo sheegnay inay yihiin particles ka yaryar ama qurubyada yaryar qurubyada aadka u yaryar aan dhahdee ayaa loo yaqaan nucleotides. Nucleotides waxaanu soo sheegnay sidoo kale inay tahay qurubka ugu yar xagga qaabka iyo xagga shaqada ee ay ka kooban tahay ee muxuu haye DNA-du dabarka isku hayana in loo yaqaano confalty bone. Sidoo kale waxaan soo sheegnay chromosomesku inay ku dhex jiraan nucleus ama buugda unuga inay ku jiraan aanay inoo sidaan maxaa heeday xogta hidde-sideyaasha. Sidoo kale waxaan soo aragnay dhammaan ba waxaan jeednay chromosomesku inay kaanta roolaan qofku inuu noqdo male or female lab ama dhidig. Waxaan soo sheegnay dhammaan male iska ama labka oo dhan inay leeyihiin egas iyo y halka ay female isku kale yihiin egas egas. Xisadii ka horeysay sidoo kale waxaan soo qaadanay component of chromosomes waxyaabaha ay ka kooban yahay ama uu ka sameysan waxa loo yaqaan chromosomes. Chromosomesku wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaan DNA oo loo soo qaabsado deoxyribonucleic nucleic acid iyo protein. Wuxuu ka kooban yahay sidoo kale RNA waxa loo yaqaano oo ah ribonucleic acid. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay enzymes concerned with replication, enzymes khuseeya replication-ka. Waxaanu soo qeexnay waxa loo yaqaan jiinka. Jiinka waxaanu ku soo sheegnay inuu yahay the basic physical and functional unit of heredity, inuu yahay sheyga base-ka u ah ama qurubka ugu yar xagga qaabka iyo xagga shaqada ay ka kooban yihiin hidde-sideyaashu. Waxaanu soo sheegnay genes are made up of DNA. Genesku inay sameeyaan waxa loo yaqaan DNA-da. Sidoo kale waxaan soo sheegnay geneska qaar ka mid ahay inay soo saaraan molecule loo yaqaan protein ama inay soo saaraan proteinka. Sidoo kale xisadeena hore waxaan ku soo aragnay qeexista ereyada ay ka mid yihiin gene oo aynu sheegnay inuu yahay qurubka ugu yar xagga hereditiga inay soo sheegno waxa loo yaqaan genotype. Genotype waxaan ku soo sheegnay inuu yahay genetic constitution-ka qofka bini'aadamka ah jirkiisa ku dhex jira. Phenotype waxaan ku soo sheegnay inuu yahay muuqaalka guud ama physical appearance-ka sare ee qofka laga arkay ama noolaha laga arkayo. Allele-ka waxaan ku soo sheegnay inuu yahay a pair of gene controlling same characteristics, laba pair oo ama laba gene oo wada socda oo controla ama soo saara astaamaha hal astaamood wada muujin kara. Homozygous bin soo qaadanay oo aan ku soo sheegnay inay yihiin identical alleles ama laba allele oo similar ah ama isku mid ah aynu soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay homozygote oo aynu niriyadana homozygous aynu sheegnay iyaguna inay yihiin two different alleles iyo dominant alleles oo ah allelka wax shiiqiya, recessive alleles oo ah la shiiqiye. Sidaas la mid ah xisadeena hore waxaan ku soo qaadanay waxay linkage waxa loo yaqaan linkage the genes that are located on the same chromosomes called linkage. Waxaan niri geneska ama hidde-sideyaasha la dhigo position isku mid ama meel isku mid ah ayaa waxa loo yaqaan linkage. Linkage waxa dhacaynaa niri laba siyaabood bay wuxu dhacaan.
mar waxa dhaca wax loo yaqaan crossing over laba chromosome ba is cross kareya laba chromosome ayaa is cross kareya sida sawirka idin ka muuqata intii nagala socota TV-ga labada chromosome ee mid ay tahay midabkeedu casaanka mid kalena ay tahay greenka way is cross kareeyeen crossing over between non-sister chromatids waxa dhacay laba chromosome oo aan walaala ahayn oo ah non-sister chromosomes ayaa is cross kareeyay isla sawirka ku xiga waa exchange of DNA between non-sister chromatids non-sister chromatids baa waxay is weydaarsadeen chromosomes sida ay nooga muuqato sawirka labada chromosome ta greenka ah labada hareerood waxay ku qaadatay casaan ta casaanka ahna waxay qaadatay akhtar sidaa daraadeed exchange of DNA baa dhacay isweydaarsi DNA waa isweydaarsadeen laba chromosome oo aan loogu talagelin inay isweydaarsadaan loona yaqaano non-sister chromosomes waxa dhacana waynu arki doonaa hadaba genetic linkage waa halku inooga bilaabmaya casharkeena maanta genetic linkage determines whether a disease phenotype is only caused by mutation marka aynu ka soo hadlaynay horta casharkeena hore ee linkage-ka ay isweydaarteen chromosomes-ku markastoo ay chromosomes-ku isweydaartaan ama ay isku weydaartaan crossover-gi ama ay isku weydaartaan exchange-gi hadiiba uu isweydaar dhaco ay chromosomes isweydaartaan meesha waxa soo galay khalkhal khalkhal kasta oo genes-ka ama mutation-ku ama genes-ka ama DNA-du ay sameysana waxa dhaca wax loo yaqaan mutation waxa loo yaqaan gene mutation hadaba genetic linkage-ka aynu soo aragnay waxaanu determines waxa uu qeexaa ama waxa uu eegaa whether disease cudur baa soo galay meesha maadaama ay laba DNA laba chromosome anadaahde ay isweydaarteen sidaa daraadeed waxa la ogaanayaa inuu xanuunkan yahay mid phenotype ah oo uu sababay mutation mutation-kaas oo ah single gene hal gene iyo inuu ka badan yahay ayaa la kala hubinaya genetic linkage-ku waxa uu hubinayaa xanuunka meesha soo galay ee ah mutation-ka inuu sababay ama uu keenay hal gene oo isbedelay iyo inay ka badanta waayahay waxaanu eegaynaa types of linkage qaybaha uu qaybsamo waxa loo yaqaan linkage-ku types of linkage based of crossing over may be classified into complete and incomplete linkage waxaan soo qaadanaynaa qaybaha loo kala qaybiyo linkage-ka linkage-ka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood labada qaybood waxa kale waa complete iyo incomplete way waxaanu dhigtay types of linkage waxaan doonayaa inaad fahantaan arday intina idagala socota idaacada ee dhageysanaysa igalana socota page-ka 306 casharka aan imika mare aan maraya waxa weeye waa types of linkage qaybaha loo qaybiyo linkage-ka waxa linkage-ka loo qaybinayaa inuu laba qaybood labada qaybood waa complete iyo incomplete waayahay waxay noogu xiga waxa loo yaqaan sagas linkage treaties sagas linkage treaties-ku waa linkage-ka la iskugu gudbiyo habka jinsiga ee waalidku u gudbin karo ilmihiisa ayaa waxa loo dhan karaa waa sagas linkage treat these characteristics that appear individual due to expression of sagas linkage gene waxaanu dhigi waxa jira characteristics ama astaamo ka dhex muuqanaya individuals shakhsiyaad bay ka dhex muuqanayaan due to expression of sagas linkage gene iyagoo ku gudbaya habka jinsiga la iskugu gudbinayo kuwa la isku gudbiya hadaba waxa kamid ah they include waxa kamid ah kuwa la isku gudbiyo waxyaabaha loo yaqaan hemophilia and red green color blindness hemophilia-da iyo kalarka casaanka ama green-ka qofku inaanu arki karin qofkaas oo aynu oran karno wuxuu ka indhalaayay aragtida midabyada waxaanu nidi waxyaabaha la isku gudbiyo ama khalkhaliska la iskugu gudbiyo habka jinsiga ah waxaa ka mid a labadan example oo aynu kusoo qaadanay inay tahay hemophilia ta kalena ay tahay red green color blindness aynu ku horeyno waa maxay hemophilia marka ugu horeysa waa inaynu ogaanaa hemophilia waxa ay tahay markaas aynu oran karnaa waa wax la isku gudbin kara ama aan la isku gudbin karin hemophilia hadaba waa genetic disorder waa khalkhal hiddeside jiinkii ama hiddesidihiibuu disorder khalkhal baa dhacay khalkhalkaasi muxuu xagu ka yimi due to absence of clotting factor waxaa meesha ka baxay habkii xinjirowga dhiigga dhiiggii qofka hemophiliada aan leenahay waa hemophilic person qofkaasi dhiiggiisu wax xinjira ama laha
سببت ويلن ويدوام حي ويلن ويدوام حي خل خل بعد عي وحلي نوش يجينو خل خل دعي خل خل كاسينا وكاني قف كاسينو يهي absent of clotting factor قف عندي جيس حنشرا لحي أنا لحين وحنشرا وحن رهيم فيليا وجينات كديس أوردر وخل خل كده عي حاجة جينات جيس كأمي هدسيده هدسيده يبو خل خل صارح كله ده تنام حاد عي وريو تي absent of clotting factor قف كي واحد بكم مكان habki wixii dhiga xinjiraha u yeelay also absent sidoo kale waxa ka dhaxmaqan ability to make blood clots waa intii in la mido qofka waxa ka maqan inaanu dhigiisa xinjir ma yeelan karo ama qofku awood ma laha inuu dhigiisa xinjir yeesho the effective person is does not clot qofkan dhibaatada haysta waxa weeye inaanu wax xinjir aanu ku jirin jirkiisa the minimal injury hadaba hadii uu dhaawac yeero qofka soo gaado maxaa dhacaya bleeding is not checked dhiig bax baan cid control kareen ama aan la joojin kareen detana can lead severe bloodless leading to death waxa ku dhacay qofka inay ku dhacdo dhiig yaraan xad dhaaf ah detana qofkaasi ay suurtagal u noqoto inuu dhinto dhiig baxaasi qofka wuxuu u suurtagelinaya inuu qofkaasi noloshiisa ku waayo waxaan u dhahay hemophilia hemophiliadu waa genetic disorder waa khalkhal ku dhaca jiiniska خلخل كاسيو كايماني هلكي due to absence of clotting factor قفكي او وحا ان دعيسا انانو ديغيسي لهين وخين جيره also absence ability to make blood loss سداسي لميدو قفكي ديغيسو قفكي ما اوودو انو ديغيسو خين جيره ييشو اما او ييلو the effective person is does not clot سامينتا اما ديباتادو قفكان هايساتانا waxa weeyi ama problem ka haysta waxa weeyaan قفكان ديغيسي خين جير ما لها the minimal injury dhaawac yar hadii uu soo gaado bleeding is not checked qofka dhigiisa lama joojin karo ama dhig bax ba ku dhacay taasina waxay suurtagelin kartaa ama waxa imanaya meeshii can lead to severe blood loss leading to death inuu dhig laan qeyr caadi ay ku dhacdo ama aad farbadan ay ku dhacdo una soo hoggaamiso inuu qofkaasi dhinto hemophilia hada waxaan eegnaa hemophiliaada ardayda arkaysa ama daawanaysa waxay noo yeelay sawiro waa lix sawir sawirka u horeeya waa normal blood vessel sida idin ku qoran kalabaadna waa maxay kalabaadna waa isagoo kale deetana saddexdaas hore waa healthy waa qof caafimaad qaba halka saddexda hoose ka koowaad u yahay normal ka labaadna u yahay maxay haday aanu normal ahayn waa in ability to clot ee to clot clot qofkii ma keenin karo xinjir ma laha sida daraad qofkaasi waxa uu qaba hemophilia hemophilia waxaan nidi waxa weeye qofkii oo aan dhigiisu xinjir lahayn waxaan soo sheegnay qofka hemophiliaadu ay ku dhacdo inuu yahay qof dhigiisu ay bilaa xinjir yihiin halkan waxaan ku eegi doonaa genotype ahaan iyo phenotype ahaan qofka normalka iyo ka hemophilia ah hadaba if bayno nidi hore waxaan u soo sheegnay female ka inay isku taagan XX chromosomes if XX represent female chromosomes hadii XX ay u taagantahay female chromosomes an XY represent male chromosomes hadii XX u taagantahay chromosomes ka female ka XY ina u taagantahay male chromosomes an H capital H capital ay u taagantahay dominant allele allele dominant ah oo for hemophilic ah qof qaba hemophiliaada oo ah capital H capital sidoo kale an H small H yar oo alleles recessiveina ay u taagantahay maxay haydeen oo ay recessive tahay the possible genotype waxaan eegayna genotype ka suurtagal ah ee noo soo baxaya waxay noo yeel halkan genotype halkana waxay noo yeela phenotype ko waxaan soo qaadanay XX waxa dushay nooga saaran laba H oo capital ah labada H waxay noo sheegayaan inay yihiin waa capital labaduba shay kasto capital waa dominant ama waa shaqi deetana labada capital waxay noo sheegaynaa taa waa normal female waa gabadh normal ah ama dheen qof dhadig ah oo normal ah oo aan qabin xanuunka loo yaqaan hemophilia qodobkeena labaad waxay noo yaala XX waa sidoo kale waa female laakiin halkan waxa saaran H taas waa capital H taasi waa capital H ta labaadna waa small waxay noqonaysaa carrier female gabadh xanuunka sida laakiinse aan qabin ta saddexaad waa H capital ay halkay noo saaran sida idin wada muuqata H ta capital ka ay qofkaasi waa X iyo Y waa normal male sababtu normal yahay waxa weeyi halkan H ay noo saaran waa capital mar walba ko shaygu hadii uu capital yahay waa wax shaqiye
waa dominant hadii uu small yahayna waa recessive hada waxaan oranayaa waa normal male waa qof lab oo caafimaad qaba halka waxaan soo qaadanayna waa eggs ay saarantahay h recessive ah ama small ah waxaan oranayaa waa hemophilic male waa qof lab oo xanuunka qaba halka inoogu dambeysa waa eggs waa female seen wada aragno waxa ku lamaan laba allele oo recessive ah ama small capital ah small letter ah waxaan oranaynaa waa hemophilic female hadaba halka waxay nooga soo baxay qof tumaro female maxay hada normala iyo qof rago normala sidii idin wada muuqata sidoo kale waxay noo soo baxay laba qof oo midna yahay lab midna dhedig oo labaduna hemophilic persona ama dad xanuunka qaba qofka shanaad waa carrier carrierku waa female hadii jeer rag uma noqdaan carrier sababta uu noqon waayo waxa weeye hadii jeer chromosomeska ama alleliska waxa qaata egasta ee waayid waxba ma qaato sidaa daraadeed ba dumarku uga nasiib badan yihiin ragga maadaama ay laba egas leeyihiin inay gabadhu marna xanuunka qabi karto marna ay ka badbaadi karto marna ay sidi karto waxay noogu xiga waxa loo yaqaano casharkeena labaad waa inheritance of red green color waa kala dhaxlida la kala dhaxlaya coloriska oo ah ciwaanka aynu hore usoo aragnay Human beings have three types of genes. Bila'aadanku waxay leeyihiin saddex nooc oo gene ama saddex hidde-side involved oo la xiriira indistinguished colors, kala saarsaarida coloriska. Bila'aadanku waxay leeyihiin saddex nooc oo kamida hidde-sideyaasha ama geneska involved kuwaas oo la xiriira distinguished colors, inay kala saarsaaraan colorada. This because sababtuna waxa weeye There are three types of cones. Waxa jira saddex nooc oo cones ah ama saddex nooc oo wax loo yaqaan cones. Conesku waxa weeye qaybta qaabilsan coloriska inay aragto ay ku dhex jirta isha. Cones are sensitive to pigment located in the retina. Waxa loo yaqaan conesku waa qaar dareemi og ama aad u dareema coloriska waxaanay ku yaalaan retinaha. Waxaanu dhahay human beings have three types of gene. Bilaadanku waxay leeyihiin saddex nooc oo gene. Kuwaas oo lagu kala saarsaari kala coloriska this because taasina waxa weeye sababta sidoo kale waxay leeyihiin saddex cones saddexda cones iyaguna waa sensitive to pigments waxay aad u dareemaan coloriska located in the retina waxaanay ku yaalaan retinaha two genes are sagas linked genes saddexda cone aynu soo aragnay laba kamid ahay waxa weeye kuwa la isku gudbiyo habka jinsiga ah a mutation kan oo kara hadaba khalkhal baa dhici kara waxaanu soo aragnay waxaanu bilaadanku waxay leeyihiin saddex nooc oo jiinisa oo u qaabilsan inay kala saarsaaraan araga sidoo kale waxay leeyihiin saddex cones oo aad u dareema ama sensitive ku ah inay dareemaan pigmentiska ama kalarada kuwaas oo ku yeela retinaha laba kamid ah saddexda gene waa sigis linked genes waa qaar la isku gudbiyo habka jinsiga hadaba mutation kan oo kara khalkhal baa dhici kara and mutation occurs to produce recessive gene khalkhalka dhaca waxa soo saari kara ee waxa dhici karta in la soo saaro gene recessive ah ama allele small ah for green oo ah colorka greenka ah aan sensitive to red sidoo kale dareema ama sensitive ku ah colorka casaanka waxaanu soo sheegnay ama inta hore ku cad in bilaadanku ay ka koobay ay leeyihiin saddex gene oo u qaabilsan in qofka bilaadanka kala saarsaari karo coloriska ama midabyada laba kamid ahna inay yihiin qaar kuwa la isku gudbiyo habka jinsiga ah hadaba mutation kaar oo karbayno mutation ka ama khalkhal ka dhaca wuxuu soo saari karaa to produce recessive gene wuxuu soo saari kara allele ah ee muxuu haashi la shiiqiye oo ah small letter kaasoo ah green sidoo kale sensitive to red dareemana kalarka casaanka ama green iyo casaan labadaba sensitive ku ah wayahay the person allows would be able to distinguish green from red sidaa daraadeed qofka waxa ku adkaanaysa inuu kala saarsaari karo kalarka greenka iyo kalarka casaanka ma kala saari karo hence hadaba waxaan oranaynaa term red green cones blind qofkaasi wuxuu ka aanu arki karin kalarka greenka iyo casaanka ma kala saari karo maadaama labada color iska qalqalsan yihiin ama ay iskaga jiraan waxaan oranaynaa qofka cones-kiisu waa blind waa qof indhala oo aan arki karin kalarka red green color blindness qofka hadaba ka indhala kalarka greenka iyo casaanku is the inability to distinguish between red and green colors
waxa ku adag inuu kala saarsaaro kala risk ama midabyada the gene for normal jiinka ama hidde-sidaha qofka normal colorka ah sita waa is dominant waa shi waa mid shiiqiya waa dominant waxaan u soo qaadan karnaa capital letter ama erey capital ah of a gene for color blindness markay nu eegna colorka blindnesska ah wuxuu noqonayaa recessive jiinka kalena wuxuu noqonayaa qofka wax arki karaya inuu yahay dominant gene color for blindness is a sagas linked waa shay la xiriira habka dhaxlida hidde-sidaha phone kaasi oo laga helo X chromosomes waxa laga helaa chromosomeska X waxaanu intaa ku soo sheegnay bilaadanku inay ka kooban yihiin saddex jiin oo kala saarsaara kala riska sidoo kale ay leeyihiin saddex cones oo sensitive ku ah inay dareemaan araga kuwaas oo ku yaala retinaha hortiisa waxaanu soo sheegnay khalkhal baa dhici kara khalkaas wuxuu ka iman karaa soo saarista jiiniska muxuu aha inay noqdaan recessive coloriska casaanka iyo greenku sidaa dareed qofka ay ka noqdeen allelesku ay ka noqdeen qaar recessive aha waxaanu leenahay coloriska ma arki karo ama ma kala saari karo sidoo kale waxaan soo sheegnay qofka normalka ah colorkiisu si fiican wuxuu arki karaa inay alleleskiisu yihiin dominant marka loo eego qofka indhaha la oo isagu ah recessive waxaan idhi color blindness ama geneska coloriskooda waa la isku gudbiyaa waalidku wuxuu u gudbin karaa hadaba xanuunkan ilmihiisa sababtuna waxa weeye waxaan soo sheegnay inay yihiin habka jinsiga in la isku gudbin karo color blindness been eegina in a common heredity common blindness waxa loo yaqaanaa waa shay common ka ama laga yaqaano hereditiga iyo habka wax la isku gudbiyo inherited condition waana xaalad la kala dhaxlo sidaan horeba soo sheegnay which usually passed down from your parents kaasoo kaaga iman kara waalidkaaga ama adigu waalidow adigu gudbin karto ilmahaaga red green color blindness is passed from mother to son hadaba colorkan oo nira casaanka iyo greenka ayaa waxay noqdeen maxay heeday wax ah recessive ama qofku aanu arki karin waalidku wuxuu u gudbin karaa ilmihiisa ama waxaan oran karnaa hooyadu waxay u gudbin kartaa ilmaheeda on the 23 chromosomes waxay ugu gudbin kartaa chromosomeska 23 ga ah ee ah kuwa maxayde chromosomeska wax gudbiya ama wax lagu kala dhaxlo waa sawirkaasi waa sawirkii aan hore u soo aragnay oo kale waxaanu qisnoo yeelay waxa loo yaqaan phenotype iyo genotype waxaanu soo qaadanay XX oo aanu soo qaadanay laba biyo capital ah biida waxaanu soo qaadanay color blindnesski waa normal female hadii ay labadaba capital yihiin X B capital ay ku lamaantahay iyo X small ay ku lamaantahay waa carrier female waa gabar xanuunka sida carrier waxa loo yaqaan qof dumar xanuunka iyadu sida laakiin iyadu aan ma qabto sidaa daraadeed xanuunka way gudbinaysa en kaka qodobkii noogu xiga waa X A iyo Y oo ah X iyo Y oo kabid la socday allele capital ah sidaa daraadeed waxaan oranaynaa waa normal male qodobkii noogu xiga waxa weey waa XY allele kala socda uu yahay small waxaan oranaynaa waa color blind male waa nin aan waxba arkin xaga coloriska ama coloriska aan kala saari karin qodobka u dambeeya waa laba X waa female markaan aragno laba X allele kala socdaana waa laba B oo small maadaama recessive yihiin iyaduna waa color blindness female waa gabadh aan arki karin coloriska intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa xiisadeeni afraad iyo casharkeena intaynu xiisadan xiisad la mid ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahsinino waawan mayn